wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo maalmihii u dambeeyay safar ku mariyay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaaray degmada Garadeg ee gobolka Sanaag waxaana uu soo kormeeray wasiirku dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee ku yaala degmada Garadeg isla markaasina wuxuu warbixino kala duwan ka dhageystay maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee heer degmo kuwaas oo dhamaantoodba si isku mid uga hadlay xaaladaha iyo baahiyaadka ay ku degadaamen waxbarashada degmada Garadeg. maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa. marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo bahda waxbarashada ka soo qaybgalayaasha kale iyaguna waxa weeyaan guddoonka waxbarashada iyo waxa weeyaan maamulka degmada uu ugu horeeyo warbixinkaas iyo iskuulka Garadeg Secondary School dugsiga sare Garadeg waxa ku jira arday ilaa 200 oo arday ah ka gudbo mudane wasiir aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeerka aad gobolka ku marayso hadeerna aad nala joogto degmadii ugu horeysay ama degmada laga soo galo gobolka ee Garadeg aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeer hawleedkaagan aad gobolka ku marayso berigii horena su'aasha wasiirkuna weydiiyay ee ah bal sidee baad uga mid noqoteen tan topka Somaliland haddana su'aasha siradu taago wasiir horta mid kale aan kugu bishaareynayaa 15 sanadood u dambeeyay gobolka Sanaag anaga u sareynay dugsiga sare degmada Garadeg u sareeyay waxa horeysa waxa weeyaan de waxna kama soo haraan wax waliba waxay ku xidhan yihiin maamulka marka hore meesha waxa ka jira maamul fiican oo maamulaha iskuulka iyo gudoomiyuhu aad iyo aad bay shaqadan uga waxa weeyaan halkan ay ardaydu inay soo gaaraan qaybta ugu weyn bay leeyihiin talabaad waxa weeyaan xilli aan iskuulada laga shaqeyn baan anagu shaqeynaa una socda safar shaqo iyo xogaal noqoshada sida u socdaan hawlaha waxbarasho ee gobolka Sanaag hadeer uu soo gaaray oo ay tahay degmadii koowaad ee aan anagu ku soo dhaweyno runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo inuu raadinayo xaqada iyo sida waxbarashada ay u socoto ka degmada Garadeg ahaan wasiir marka koowaad aad baan kugu soo dhaweynaynaa mar labaadna waan kugu soo dhaweynaynaa iyo sida ay shaqadu u socoto iyo xilliga aad la taagan tahay iyo xilliga aad baahiyaha ee ay xilli runtii waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad bacda soo dhaweyn kulli iskuulkan wuxuu soo saaray asad badan labada iskuul iyagoo isku duuban waxay soo saareen asad badan waa dugsiga hoose dhexe oo bayskiya taasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo bogaadiyay kaalinta sare uu ka galay dugsiga sare ee degmada Garadeg imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u baahan in baaritaan lagu sameeyo oo meeshay gashana lagaga daba galo mid waxa weeye iskuulo iyo malcaamado aan diiwaan gashanayn oo aanay dawladdu war u hayn baa ka maanta laga bilaabana fursadan aan ka faa'iideysanayo Somaliland oo dhan waxaan doonayaa inaan ahdo waalidiin iskuul kasta waa inuu xafiiska ku dhajiyo gudihiisa ku dhajiyo meel la arkayo liisanka iskuulada gaarka iyo kuwa dawladdu leedahay iyo ka malcaamada mid walba inuu halka ku dhajiyo waalidiinta Somaliland waxaan leeyahay markaad iskuulka qoraysaan ciyaalkiina haddaanu liisanku halka ku dhajisanayn liisan shaqaynaya oo aan dhicin inaydaan ciyaalkiina waa sharci daro in iskuul aanay dawladdu diiwaan gelin iyo malcaamad quraan ay dawladdu diiwaan gelin oo aan liisan haysanin in arday lagu soo xareeyo Cabdi Salaad Jamaa wararka telefishinka Sahan Garadeg.